السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي واناكسن ميلو البا جوكتان يسي كسود نو داوانا يسان سود وادا ساحب يال ميلو البا جوكتان وايدين كما هد علينا لسعو الشدينا ايه وليبا داو الشدينا يديري قلنتينا انتباه برنامج كان وحان كفلان قين دونا حالة ديه ودن بيه ودن مادا جيس كيه دا غالدا ايثو بيه يسودان ودا حيا سودو كالتا وحان سيفا فاسان ويق دونا حالة ديه ودن بيه قده ودن كايثو بيه iyadoon iyadana eegi doono dhinacaas iyo Soomaaliya iyo masuuliyiin dawladda Itoobiya ka socda oo tan iyo shalay gelinkii dambe la xalay ku sugnaa halkaasi iyo waxaabihii ay kala kulmeen sheekooyin kala duwan ayaan idin haynaa dhamaantiin subax wanaagsan ayaan idin leenahay meel walba joogtaan soo dhawaada idinka oo ku mahadsan la socoshadii waxaan idin ka codsanaynaa subscribe ina channelka YouTube ka saartaan sidoo kale tabarta Facebook ama page-ka aad iyadana like iyo follow dhahdaan say barnaamijyada soo socda aad ula socotaan dhamaantiin waad ku mahadsantiin barnaamijkeena si gaar ah aan ugu horeyno dhinacaas iyo dagaalada u dhaxeeya wadamada Ethiopia iyo Sudan dagaalka u dhaxeeya Ethiopia iyo Sudan wali xawaare ayuu ku socdaa culaysyaduna waa ay sii kordhayaan ciidamo ay labada wadanba xuduuda ku daad gureynayaan dawladda Sudan waxa aas qaran loo sameeyay qaar ka mid ah ciidamadii diyaaradii dhawaan xuduudka ku dhacday ku nafwaayay iyadoo ay ka qayb galeen ra'iisul wasaaraha waddankaasi iyo saraakiisha ugu sarreeya ciidamada waddanka Ethiopia aan idhaahdo waddanka Sudan halkaas markii oo kulankaas u dhacay kadib waxa meeshaasi lagu sheegay inay shahiid ahaayeen sidoo kale tana inta dambe shahiidi doonta iyo iyaguba ay yihiin kuwa dalkooda u dhimanaya wax dhibaato iyo culays badan aysan arrimahaasi ku hayn waxbaha iyab kala ayaa waxa ay noqdeen in generaalka ugu sarreeya dhinaca ciidamada ama bandulaha ciidamada sidoo kale tana ah ninka hoggaaminaya dawladda kumeelgaarka ah ayaa waxa uu sheegay waa Cabdi Fatax Al-Burhani in ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Ahmed Ali uu ogolaaday waddankan inay qabsadaan waxa uu sheegay in ogolaansha Abiy Ahmed ay ku qabsadeen dhulkan waxa uu sheegay Abiy Ahmed inuu ku wareejiyay arintan yaab iyo amakaag iyo dhabanahays ayay ku noqotay shacabka waddanka Ethiopia aad ayayna warbaahinta waddanka Ethiopia iyo sidoo kale dadka shacabka iyo siyaasiyiintu u hadalhayaan arintan markii la fiiriyo gudaha waddanka Ethiopia sidoo kale waxa uu sheegay in aysan cidna uga labalabayn doonin dadka meelaha ka hadlayaan aysan dan weyn ka lahayn mar hadii uu Abiy Ahmed arrimahaasi kala shaqeyn doono waxa laga sugayaa jawaab ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Ahmed Ali iyo in ay arrimahaasi jiraan ama uu siiyay waddanka in ay qabsato Sudan waa arrin dad badani ay isweydiinayaan hadday suurtagal noqoto ama ay dhacdo arrintaasina waxa ay noqon doontaa mid yaab iyo ama kaag ku noqota dadka shacabka ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Ahmed Ali siyaasad ayuu isticmaalaya marka la fiiriyo arrimahan siyaasadaasi oo ah in uu qaybna wax dilo ama uu qaybna uu ka adkaado qaybna ay ka adkaato waa arrin aad moodo inuu ogolaado waxa aad la isu weydiinayaa Abiy Ahmed nin iska jiljilicsan oo macno badan aan haynin oo xitaa qoomiyadiisu ay dhaliilayso in uu yahay baa la sheegaya laakiin marka aad fiiriso talaabooyinka qaarkood iyo qaabka uu qaadayo waxay dad badani sheegayaan oo arrimaha siyaasadda u dhundaloola ninkana nin yaraystay inuusan ahayn waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah oo laga yaabay Suudaan dhulka ay rabtay inuu siiyo hadda oo arrintani ay tahay arrin soo baxayso ah Suudaan ayba Afcad oo Al-Burhani ku yiri Abiy Ahmed baa anaga dhulka noo ogolaaday waa arrin yaabkeeda leh siyaasadna Abiy Ahmed ama hawa hata siyaasad khaldan ama hawa hata siyaasad u wanaagsan laakiin waa wax laga yaabo in ay siyaasadihiisa ka mid tahay waxaa kale to yaab le Eritrea oo muddo badan ay isleynayeen iyadana dhulkii ay rabtay uu siiyay markii uu yimid waana kan ay Eritrea hadda heshiyeen oo xitaa dagaalka ay ka caawinaysay oo waxa weeye iyaga laftood Eritrea la eedeynayo oo dhibaatooyin xitaa qaxootigii qaar qaxay ciidamadooda gudaha ay soo galeen ilaa hadda la sheegay ciidamo iyagii inay dhibaatooyin ka geysanayeen gudaha deegaanada Tigrayga waad aragtaas halkaasna Eritrea iyo Ethiopia sanado badan la istusi karin ama aan la istusi karin in uu gudaha soo galiyo iyadana waa siyaasad kaleeto oo dad badani ay isweydiinayaan
Soomaaliya oo kale marka aan fiirino TPLF iyo faragelinada Ethiopia iyo arrimaha siyaasadda inkastoo dad jira ay jiraan ilaa iyo hadda siyaasiyiinta Soomaalida kamida in ay jiraan haddaba kuwa faragelin ku hayo faragelin aysan ka duwanayn waa dadka siyaasadda dowladda hadda joogta naqdinaya haddana faragelintii iyo nidaamkii iyo wixii jiray iyo saraakiishii TPLF ee ka howlgeli jirtay Soomaaliya General Gabra uu ka midka ahaa hadda ma jiraan iyadana waa kaarta uu isticmaalay Abiy Axmed inuu Soomaaliya uu tusiyo in aynu dhibaato kale dhexayno oo xeebaha la isweydiin karo. Dowladda Kenya oo kaleeto mid ka mid a ganacsiyada ugu waaweyn bay hadda wada gaareen oo arrinta tareenka iyo khadka taas oo dhowaan ay dhagax dhigeen labada ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waddanka Kenya oo Moyale laga dhagax dhigay xuduudda. Waxyaabahaas marka aad fiiriso jaha kasta waddanka uu kasoo xiray, wax culays ah oo dhinaca dibadda ka haysta hadda ma jirto. Taas micnaheedu waxa weeyaan oo dad badani leeyihiin gudaha waddanka ayuu rabaa inuu shaqo ka qabto ninkani. Wuxuu hawlaha u samaynayo laakiin shaqada uu qaban doono talo waa noocee? Ma oromo mid ka farxin doontaa? Ma mid amxaare ka farxin doontaa? Ma mid shacabka waddanka oo dhan ka farxin doontaa? Ma mid kaleeto oo wax aan la ogeyn uu la soo bixi doona? Waa la isweydiinaya. Dhanka gudaha markaad fiiriso TPLF waxa uu mariyay waad u jeedaa. Amxaaro iyada lafteeda hadda afka gacanta saareen maalmihii hore way hadlayeen laakiin hadda markii jaha kasta laga soo xirxiray waxa weeye iyaga laftooda hadda waxay u ogyihiin kuwo afka un gacanta saaray oo maxaa la idinku samayn karaa aaminsan ama hadda ay aragtidoodu tahay in wax la yeeli karo. Wadamada reer galbeedka laftooda inkastoo calaqaadku uu xoogaa ciriiri iskaga yari jiro Abi Axmed calaqaad fiican buu la leeyahay wadamo badan wadamada aadka isugu fiican yihiin Israa'iil baa ka mid a oo Netanyahu iyo isaga xiriir aad u wanaagsan baa ka dhexeeya markii la fiiriyo markii dee si loo fiiriyana dad badan ba waxayba aaminsan yihiin in Ethiopia ay Yahuudda Afrika tahay oo dad badan oo Yahuuda ku nool oo dad badan oo Ethiopian oo Yahuudoobayba ku nool Israa'iil oo waxaasoo dhan waxay ku muujinayaan xiriirka uu la leeyahay marka qodobadaas marka aad fiiriso dhammaantood waa arrimo siyaasadeed oo ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu isticmaalay intii uu joogay. Dhulka hadda ay amxaaradu faa'iidada badan ku qabtay ee beeraleyda ahaa ee ay aadka u nacfisan jireen ee xilligan lagu wareejiyey dowladda Suudaan ay sheeganaysa inuu Abiy Axmed uu siiyey waa kaartada ugu weyn ee haddii ay run tahay xilligan u dhaqan gashay ninkan. Marka la fiiriyo ee dagaalada iyo culayska gudaha ka saaran in uu Suudaan hadda afka ka qabsada dhowaan wuxuu sameeyaba waa arrimaha aadka la yaabka u leh. Halkaas aan kaga soo gudba arrintaas waxaan fiirinaynaa gudaha waddanka Ethiopia waxaa aad la isu weydiinayaa ayaamahan hanaanka Abi Axmed iyo shaqadiisa. Axzaabta mucaaradka ayaa maalmahan aad uga hadlahaya arrimaha la xiriira tallaabooyinka uu qaadayo. Waxaa tixraac lagu sameeyey taariikhda waddanka Ethiopia ee casriga ah. Marka aad fiiriso waddanka Ethiopia taariikh mara iftiin u ah qaar ka mid a qoomiyadaha, mara mugdi u ah qoomiyadaha qaarkood iyo diimaha ayaa waddanka Ethiopia ka jirta. Taariikhdaasi oo ah in waxyaabaha ka dhex jira ama qoraallada waddanka Ethiopia iyo taariikhihii horeeto ay mugdi ku yihiin dadka Islaamka, Soomaalida, Oromada iyo qoomiyada kaleeto. Sidoo kale tana ay iftiin u yihiin deegaanka amxaarada oo isagu mar walba isku wadaba inay halyeeyada waddanka Ethiopia yihiin. Waxaa jirta taariikho tilmaamaya gobonimo doonkii iyo kuwii u halgamay waddanka ee kasoo qayb qaatay dagaaladii waddanka Ethiopia ugu waaweynaa uu adhawa dagaalkii la oran jiray uu ka mid ahaa kuwii sharafta dalka lagu ilaalinayay gumaysideedkii xuduudyada kuwii lagu ilaalinayay intaba dadkii usoo halgamay in ay yihiin halganka wanaagsanna usoo galay ay qoomiyadaha Ethiopiada kaleeta yihiin laakiin qoomiyadaha kushitiga lagu sheego oo iyagu ahaa xaqiiqada kuwa soo halgamay oo saameynta ugu badanna kulahaa Soomaalidu ka mid bay tahay oromada ka mida dhibaatooyin hadda iyagiiba waxaa lagu tilmaamayaa inay yihiin qaswadayaasha, inay yihiin dadka Ethiopia kharibaya, inay dagaalo soo galeen, inay dhibaatooyin sameynayaan. Waxaasoo dhan marka aad fiiriso dagaaladana iyagu ay kasoo qayb qaateen xorriyadii waddanka usoo dagaalamayeen Axmed Gurey aad xusuusataan waxyaaba badan marka la fiiriyo. Marka aad fiiriso iyaga ayaa ah laakiin maanta dhammaantood waa xagjirin, waa dowladiid
وأرجحيسو واقص وضيال تاريخها إثيوبيا إن كل اللجوه شين دونين أي كم تعيش ده دتك وحق قرأ رمها إثيوبيا أما بواك بدن با لجو صوبان لجع لما دجال دي حدودها يقولي با ورثدي إثيوبيا أي جشيء قومي أها قار أي وحى أي كواستيسناين إن دتك ششيها عاوني حلقاسي أي أرمضة إيا صومالي دعيا هايان وسيدة تاريخها قاركو دي قريان إيا قومي ذاك لتلامتك وانا سببتا آد مروال با إن تاريخ دا ودنك إثيوبيا قفك صومالي جيه أما أرمي جيه أما قومي ذاك لتا إياقان السيدة صومالي دي يلو يسيئها أينان وقت كيسان كرين أقبالينا كرين مركا اللغولي يهي آد دقال كاسوغا شي ماانتان آدي دنبيلا لغار إيا وحاد أقبالي كرتا ماه dagaalada ee gobnimo doonka ee Soomaalida iyo Oromada oo kale to marka lagu tilmaamayo kuwa argagixiso wadanka kala goynay dhibaato wadanka Ethiopia ka sameeyay waxa dul qaadanaya ma laakiin waa arrimo taariikhda ku qor siyaasiga caanka aha ee u dhashay qoomiyada Oromada ee Marara Gudina waxa uu leeyahay waa ninka gudoomiyaha waa xisbiga OFC leedahdo oo nin aad siyaasada Oromada ugu xeel dheer ah oo ragga ugu rugacdaaga siyaasadeeda waxa uu leeyahay waxba kama jiraan in TPLF ay dhibaatada Ethiopia iyo nidaamkan qoomiga ah ay keentay wax ka jira malaha uu leeyahay ee taas waxa ugu horeeyay Soomaalida iyo Oromada marka la fiiriyo marka hadalka Merera waxaad moodaa halkaas in uu TPLF ku soo dhaweynayo oo dagaalkan Abiy Ahmed iyo dadaalada hadda amxaaradii iyo Abiy Ahmed ay wadaan ee ah TPLF inay dhibaato geystay Soomaalidu ay la qabto in uu waxba kama jiraan uu ka soo qaadayo arintaasi waa arin isweydiin leh dad badanna aan u cuntamaynin marka la fiiriyo sida ay xaaladu tahay sidoo kale to Marara Gudena waa ninka sheegaya in Abiy Ahmed dhibaatada uu Ethiopia ka geystay aysan jirin cid ka geysatay marka la fiiriyo xaaladda guud ee waddanka Ethiopia iyo muddadii uu joogay sida ay xaaladu noqotay xabsiyada uu dadka galiyay xisaabta uu cunay qabtay oo afka qabtay waa sida uu isagu sheegay intaas oo dhan marka aad fiiriso waxa ku soo baxaysa in culaysku iyo dagaalka siyaasadeed ee ka dhaxeeya xisaabta mucaaradka iyo dawladda federaalka Ethiopia in uu sii xoogaysanay Abiy Ahmedna siyaasadahaasi kala duwan ee uu isticmaalayo xilligan dhamaantood waxay u muuqdaan kuwo isbeddel weyn gudaha waddanka Ethiopia ee ka dhax abuuray ayay u muuqdaan marka aad fiiriso arinta hadda Soomaalida oo kale to iyo dagaalka labada wadan u dhaxeeya socdaalada kala duwan ayaan hore idin ku sheegnay inay jiraan waxaan idin sheegnay shalay to in madaxweynaha deegaanka Oromada Adisa iyo Abdisa iyo sidoo kale to general Burhanu Julla oo ah taliyaha ciidamada xilligan inay muqdisho tageen oo dawladda federaalka taliyaha ugu sareeya sirdoonka waddanka Ethiopia ayaa isagana la sheegaya in uu tagay magaalada Muqdisho waxaaba kala duwan ayaa ka soo baxay tagitaanka taliyahaas ama warar kala duwan wararkaasi oo ah in uu taliyuhu gudbin hayay waa taliyaha sirdoonka waddanka Ethiopia hay'adda NISA ciidamo Soomaali oo Eritrea lagu tababarayay oo dagaalka xagga ka soo galay oo TPLF dagaalkii lala galay qayb ka ahaa oo halkaas ku dhintay dhaawacyadii xogtoodii inuu dawladda Soomaali u gudbinay waa waxa la sheegay laakiin war rasmi oo soo baxay ma ah taliye ku xigeenkii hore Nisa Cabdisalaam Guuleed oo arrimaha amaanka ee Soomaali aad uga hadla ayaa waxa uu isaguna sheegay oo si toos ah u sheegay in ciidamo badan oo Soomaali oo Eritrea lagu tababarayay dagaalka xagga laga soo geliyo iyaguna ay gudaha ee Ethiopia ku dhinteen waa waxyaabaha la isweydiinaya iyada laftoodu in arintaas ay run noqon karto iyo inay kale tahay war rasmi ah ma jiro dawladda federaalka Ethiopia soo saartay war rasmi ah dawladda Soomaaliya soo saartayna ma jiro hay'adda sirdoonka Soomaaliya war ka soo baxay ma jiro wasiirka amniga ama gaashaandhigga oo kale war ka soo baxay ma jiro wasaaradda arrimaha dibadda war ka soo baxay arrimaha la xiriira ma jiro Eritrea lafteeda eedo badan loo jeedinayo war ka soo baxay arrintaas la xiriira ma jiro Eritrea waxaa lagu eedeynayaa in ay jirdil kufsi iyo dhibaato iyo dhac iyo qahar u geysanayaan dad u dhashay deegaanka Tigrayga oo halkaas u qaxay dad waxaa la sheegayaa xiryo la duxeeyay oo ay leeyihiin dadka Tigrayga ay deganaayeen oo Eritrea duxeysay Eritrea waxay sheegtay in sumcadda ay dilayso
wadankeeda jamciyada qurumaha ka dhaxaysa waxa ay ku sheegteen inaysan waxba ka jirin. Wararka qaar ba waxay sheegayaan in uu sidoo kale taliyaha sirdoonka ee Eritrea uu tagay isaguna Ethiopia. Waxaa la sheegayaa afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda oo kaleeto wafdi xoog badan inay ka daba tageen baa la sheegayaa Burhanu Jullah iyo Abdisa oo ah madaxweynaha deegaanka Oromada iyo taliyaha ciidamada kale. Halkaas marka aad fiiriso waxaad moodaa siyaasad xoogan oo isjiidasho ah. Maalmahan way ka yar jimcaneed Soomaalida, laakiin hadda inaad inagu soo yarjeedo arintaasi waa aad moodaa. Sharkeeda waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay naga hayo, dowladdeennuna ay arintaasi ay wax ka qabato oo ay u tolahaato oo u taagnaato la socoto. Waxaabaas oo dhan markaad isku soo ururisaan daawadayaal ama isku soo ururino, waxay noqonayaan culaysyo geeska ka taagan oo laga yaabo inay dhibaatooyin iyo culays deegaanada gaarsiiya. Dowladaha Ethiopia iyo Suudaan dagaalkoodu waxaa xaqiiqa laba mid inuu noqon doono, labadaas oo kale aha inuu noqdo dagaal aan wax badan oo dhibaato aha iyo waxa weeye harjad iyo dagaal kaleeto aan wadamada gaarsiinin, waa haddii ay arrintu noqoto sida ay sheegayaan Suudaaniyiintu oo ah in uu Abiy Axmed dhulka siiyeyba iyaga oo wax dhiba ayna ka qabin. Waxaa kaleeto oo iyadana jirta haddii labadan wadan ay ogolaadaan wadahadal iyo isu soo dhoweyn, iyada lafteed waxaa laga yaabaa inayna dhibaato badan aysan ka dhex abuurin wadamada geeska. Laakiin hadduu dagaalku sii socdo, labada dowladood iyo hadalkana Abiy Axmed intuu ka hadlo uu beeniyo sheegana in arrintan aysan waxba ka jirin, waxaa iman doonta culays siyaasadeed oo kusoo kordha wadamada geeska oo Soomaaliduna ay ka mid yihiin. Intaasoo dhan markaad isku soo ururiso, culaysyadu waa sii kordhayaan. Deegaanada wadanka Ethiopia dhammaantood waxay xilligan u taghayaan ama ay u diyaarsan yihiin waxaabaha iman doona arrimahaasi la xiriira, sidii ay isuga difaaci lahaayeen ugana hortegi lahaayeen ayay iyadana hawsheeda ku jiraan. Laakiin marka aad fiiriso waxaad moodaa in dad badan oo aan baraarugsanayn hawshan ay dhibaato ay ku noqon karto. Sidoo kaleeto arrinta Abiy Axmed in uu dhulkan siiyey ayaa iyada lafteeda gudaha wadanka Ethiopia wax badan ka bedeli doonta xaaladaha siyaasadeed ee ka jira halkaasi. Marka la fiiriyo, waxaa jira sawirro kala duwan oo muujinaya ciidamada dalka Ethiopia oo iyaguna ku daba jira saraakiishii TPLF. Halkaas haddii aan ku daro, waxaa maalmihii u dambeysay shalay ilaa daraad iyo tii ka horreysay dagaalo xoog badan baa dhacay gudaha wadanka Ethiopia, gaar ahaan deegaanka Tigrayga. Dagaaladaasi waxay u dhexeeyeen xooggii TPLF iyo sidoo kale ciidamada federaalka ee dowladda Ethiopia iyo cid kasta oo iyaga taageeraysa. Dagaaladaas waxay guulo sheegtay TPLF, dowladda federaalki kama aysan hadlin, laakiin waa la xaqiijiyay dagaaladaas inay dhaceen. Dagaalo rogaal celis oo weliba xoog badan xilli ciidamada dowladda federaalka Ethiopia ay ku daba jiraan mas-uuliyiinta ugu waaweynaa in ay soo qabtaan TPLF. Dagaalkuna waa uu sii socdaa oo waxaad moodaa in ay horay u sii socdaan. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah hogaamiyaasha jabhadda hubaysan ee UNAG Shane, ninka u telinayay ayaa wuxuu sheegay Chal Moro Maro ayaa wuxuu sheegay in dowladdu ay horey u sheegtay in ay dileen, laakiin ninkii ay dowladdu horey u sheegtay inay dileen waa uu hadlayba. Wuxuu leeyahay anin la ima dilin, waana mid ay mar walba sheegtaan. Marka ay waxa weeye jabaan cadowgayagu in ay dhahaan taliyihii UNAG baan dilay iyo waxyaaba lamid a, waa noolahay, wax dhibaataana ma qabo. Dowladda federaalka Ethiopia culays bay arrintaas ku noqon doontaa, iyo been horey uga dhacday hadday xaqa noqoto ninkan inuu nool yahay. Sidoo kaleetana waxay noqon doontaa arrin aan la aamini doonin markeeda marka ay timaado arrintaas. Waxaabaas oo dhan markaad fiiriso xaaladda wadanka Ethiopia, culaysyadeedu way sii kordhayaan. Dagaalada geeska Afrika iyo arrimaha siyaasadeed diblomaasiyada isdiidana way sii kordhayaan iyaga laftoodu. Wadanka Masar eedo badan baa loo jeedinaya oo ah dagaalkan inuu sow gadaal ka riixayo, Suudaan inayna xilligan dhibaato iyo dagaal diyaar u ahayn, laakiin iyagu ay riixayaan. South Sudan iyo weliba Suudaan inay iskaashi ka dhexeeyo oo waxoogaa xiriir uu jiro Ethiopia la isu kaalmaystay waa waxyaabaha iyadana la sheegayo. Sidoo kaleeto waxaa aada u soo xoogaysanaya dadka arrimaha siyaasadda indhindhaye sheegaya inuusan dhici karin dagaal foolkafoola wadamadan dhexmara. Waan arki doonaa kulley in ay arrimahaasi run noqon doonaan iyo inay kaleeto waa la eegi doonaa.
eedaha soo baxayay oo meelaha ordaya waxaa ka mid ah in wadamo badani ay gacan ku siiyeen dowladda federaalka Ethiopia dagaalkii TPLF. arrimahaas TPLF hadday soo laabato, maxay wadamada geeska iyo cid kasta ay ku tuhunto ama loogu sheego inay iyagu arrintaa kaalin ka geysteen? dad badan oo qoomiyadda oromada iyo amxaarada ka mid ayaa mudane xilligan asaasay dahirayaan oo ay leeyihiin marumay TPLF qabsan doontaa ayaan dembi dhowaan idinkeedan ku noqon inay cadeeya. qaar ka mid a axsaabta amxaarada ragga hogaanku haya waxay dhaliilayaan dowladda. qaar ka mid a axsaabta qoomiyadda oromada ragga u haya hogaanka waxay dhaliilayaan dowladda. sidoo kaleeto soomaalidu iyadu waxay aad ula dhacsan tahay hanaanka uu wado abi axmed oo madaxweynaha deegaanku iyo weliba dowlad deegaanku ay aad ugu taageersan yihiin arrimahaas. laakiin dhowaan waxay noqon doonto lama huba, wax kastana waxaa laga yaabaa inay si kale isu bedelaan, waxaana wax caddayn doona maalmaha soo socda sida ay xaaladda siyaasadeed ee hadda culus ee dagaaladu ay noqdaan, iyo sidoo kaleeto doorashada soo socota waddanka Ethiopia oo wax badan ka bedeli doona xaaladda geeska lana sugahayo. dhammaantiin waxaan idin leenahay daawadayaalo ku mahadsantiin la socoshadiina. intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa sheegashooyinkaas ama falanqeynadaas yar ee kookooban in xaaladaha si kala duwan ku samaynay. dowladda Soomaaliya weli kama ayna hadlin mas-uuliyiintaasi, laakiin waa xaqiiqa inay mas-uuliyiintaasi tageen. sidoo kaleetana kuwa dheeraadka ee hadda tegay iyo askarta la sheegayo in ay halkaasi ku dhinteen, sida taliyihii ku-xigeenkii hore Nisa uu sheegay, iyo sidoo kaleeto in taliyaha Ethiopia dhinaca sirdoonku uu xog dowladda federaalka warar xaqiiqa ah oo rasmi loo huba ma ah, laakiin cabdisalaam guleelse wuxuu sheegay inay arrintaasi jirto. intaba bal waan arki doonaa halka ay ku dambayso iyo sida ay noqoto iyo weliba marka u dambaysa waxa ka soo baxa dagaaladan oo maalmahan la filayo inay isbedelo iyo wadahadalo diblomaasiyeed, iyo weliba abiy axmed oo hadda calaamad su-aal saaran tahay hadalka cabdifatax albuhaani inuu ka jawaabo. dhammaan qodobadaas falanqeyno kala duwan kala socda halkan. waxaan mar kale idinka codsanayaa subscribe iyo like-ta dhinaca bejka muuqaaladan oo iyagoo si laifaad bejka facebooka ka daawan kartaan, sidaasi lamidana youtube-ka aad ka heli kartaan. waxaan idinka codsanaynaa idinkoo mahadsan inaad nagu caawisaan like-ta iyo subscribe-ta. guul iyo gobonimo Soomaali meelay joogtaba.